maraayaha ama hakeedka shidaalka ee magaalada Berbera Hassan Embassy ayaa si weyn u soo dhaweeyay xuska 29 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland madaxbanaanideeda dib ula soo noqotay sanadii 1919-kii May. Maraayaha ama hakeedka shidaalka Soomaaliland ayaa hambalyo diray shaqaale weynaha ama hakeedka shidaalka ee Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland labadaba, waxana uu xusay 18 May iyo sida ay ugu weyntahay qaranka Soomaaliland. Maraayaha ama hakeedka shidaalka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisi: waa sunna munaasabadaha iidaha iyo munaasabadaha qaranka sida 18 May in la isku hambalyeeyo, la isa salaamo maalmahaas oo ah maalmo farxadeed. Anigoo markaa ka duulaya munaasabadan 18 May ee madaxbanaanida Soomaaliland, waxaan halkan hambalyo salaan iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayliici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamaanka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha ama hakeedka shidaalka Berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Soomaaliland meel kastoo joogaan, madaxda gobolka Saaxil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera, iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasabadda qiimaha leh ee 18 May. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa munaasabaddan teeda sanadka kale inuu inagu gaarsiiyo caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Kalena mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo maareeyaha dekedaha Soomaaliland ayaa hambalyo u diray shacab weynaha reer Berbera iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland 29 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay ee sanadii 1919-kii. Xuskani munaasabadda 18 May ayaana ay sheegeen in maanta si gooni-gooniya loo hambalyeynayo qaranka Soomaaliland maadaama xanuunka COVID-19 uu hakad geliyey. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: arkaa waan ku arkaa dad makasa oo in badan imika maxaan ku hadaa social media isticmaala oo Soomaaliland doonaya inay wax ka sheegaan. Soomaaliland way ka gudubtay waqtigii ama la niyatibin lahaa ama magaranaysaa wax laga sheegi lahaa, way ka gudubtay. Waa dal caalamkan leh, aan harsanayno, waa dal ciidan leh, waa dal lacag leh, waa dal baasaboor leh, waa dal isku filan, waa dal 29 sanadood jiray oo aan adduunku waxba u sheeganayn haba yaraatee. Halka adduunka dalo kale ictiraafay iyo dalo ka waaweyn ay diin la dhaqaaqi kari laayeen, qarankan wuxuu ka nabadgalay in isaguna horumar gaadho, weliba noqdo mid diin lagu leeyahay noqdo. Soomaaliya Soomaaliya ku haysiinaya Soomaaliya iyada abin iyo maalin baa lagu shubaya joogaanba gudaha dibedba. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kaloo salaam halkan uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland mar labaadba. Waxaan leeyahay ku ciida farxadda sanad guurada 29-aad. Insha allahu bidnillaahi tacaala tiyo lagu jiro waqti adag oo xanuunka coronavirus uu dabaaldegii dibi noogu dhigay, dhammaan dadweynuhuna ay ku dabaaldegayaan guryahooda iyo social media iyo si kasta u awoodaan iyagoo kala fogaanaya, waxaan leeyahay waa maalin farxadeed. Annagana ilaahay baa noo suurageliyay inaan ku dabaaldegno xaruntii dhexe ee gobolka Saaxil. Waxaan ku hambalyeynaynaa shacabigeenna oo ay dareenkeedu yahay mid madax iyo maamul bubeed isku xidhan, waayo baraha bulshada markaad sida loo dadaalayo ee maxaa ku nin walba uu dareenkiisa u muujinayo waa mid aynu dhan wada arkayna saaka. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa oo waxaan idin leenahay hambalyo sanadkaas sanadkiisana Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Telefishinka Caalamiga ee Saab TV,
مقال حبيد دبربراء.